guddiga doorashada madaxweynaha soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada muqdisho waxaana ay soo saareen war-saxaafadeed isla markaasina ay ku sheegeen in soomaaliya ay u baahan tahay wakhtigan in laga saaro hubantila'aanta siyaasadeed ee ka jira shan iyo-tobankii bilood ee lasoo dhaafay shaacinta jadwalka doorashada ee guddigaasi ay soo saareen wax yar kadib markii ay yeesheen hoggaan rasmiya tartan adag oo dhex maray islamarkaasina ay ku doorteen guddoomiye iyo weliba guddoomiye ku-xigeen ay yeelanayaan guddigaasi sida la filayo in ka badan labaatan murashaxo uu ku jiro madaxweynaha wakhtigii isudhammaaday ee maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa isku soo sharrixi doonaa xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya kadib muddo hal sannaa oo doorasho la'aan ay ka jirtay dalka soomaaliya ayaa guddigu waxay sheegeen in maalmo kooban lagu qaban doono doorashadaasi guddiga labada gole ee qabanqaabada doorashada madaxweynihii tobnaad ee dalka soomaaliya yeelanayo ayaa waxay sheegeen in afarta mey ee bishan aynu ku jirno ay guddigu magacaabayaan guddi isku dhafan oo qabanqaabinaysa doorashada shanta mey waxay ku sheegeen doorashada guddoonka guddiga isku dhafan ee qabanqaabada doorashada iyo shaacinta jadwalka sideeda mey ayaa guddigu waxaay ku sheegeen isdiwaangelinta murashaxiinta madaxweyne oo soconaysa sagaalka subaxnimo so ilaa iyo afarta galabnimo xiliga shaqada hadaljeedinta murashaxa madaxweyne ayaa waxaay sheegeen in ay dhacayso koob iyo tobanka mey bishani aynu ku jirno hadaljeedinta murashaxiinta madaxweynahana waxaay ku sheegeen labaiyotobanka bisha, bisha mey diyaar garowga guddigana waxa ay sheegeen in saddex iyo tobanka iyo afar iyo tobanka ay fadhi yeelan doonaan doorashada madaxweynaha ayaa waxa ay ku sheegeen guddiga labada gole ee qabanqaabada doorashada madaxweynihii tobnaad ee soomaaliya inay si rasmi a u dhici doonto shan iyo tobanka mey laba kun iyo labayo labaatan oo ah bishan aynu ku jirno waxaa ku saxeexnaa senatar cabdiqani geela maxamed قدوميها قد گودي غاضورة مدحوينها يا صوماليا. إي كلام محمد كيرو محمد. و گودو ميا كوحيينكا. گودي غاضورة شادة مدحوينها يا صوماليا. muddo hal sanno ka badan oo doorashola-aan ay ka jirtay gudaha soomaaliya waxay wakhtigan u muuqataa in doorasho dhammaystiran wax yar loo jiro islamarkaasina laga gudbayo caqabado badan oo hor yaalay doorashada madaxweynaha oo muddo shan iyo toban bilood ah laysku haystay xilliga rasmiga ah ay dhacayso soomaaliya gudaheeda